maamulka Hirshabeelle ayaa bari toos u bilaabi doona doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya 13 kursi oo taala magaalada Jowhar ayaa bari waxaa laga dooran doonaa 6 kursi guud ahaan maamulkan waxaa taala 38 kursi oo golaha shacabka iyo 8 senator doorashada aqalka sare wuxuu ahaa maamulka Hirshabeelle maamulkii ugu doorashada wanaagsanaa dalka oo dhan ama hadii aan si kale u dhahno maamulka qura ee qabtay tartan doorasho oo furan balse doorashada kuraasta golaha shacabka oo u qaybsan baladweyne ee Jowhar lama filayo inay sidaasi sameyn karaan hadii aan guda galno doorashada 6 kursi ee bari waxaa la dooran doonaa kuraasta xub 33 xub ebereber 5 xub 88 xub 52 xub 97 iyo xub 98 kuraasta bari lagu dooranayo magaalada Jowhar 3 kursi waa dumar 3na waa rag hadii aan ku horeyno kursiga xub 33 kursigan waxa 4 sano la soo dhaafay ku fadhiyay xildhibaan Yuusuf Ibrahim Afrax oo loo yaqaan Yuusuf Kabaale wuxuu ahaa siyaasi meel dhaxada oo aanay mucaaradnimada iyo muxaafinnimadu midna la tagin buuq kooban ayaa dhawaan ka dhashay kursigan dad cabasho ka qaba sida loo dhigay ayaa xamar kulamo ku qabtay kuwaas oo sheegay in maamulka Hirshabeelle uu kursigan u xiray Yuusuf Kabaale si walbaba kursigan waxaa la filayaa inuu bari mar kale ku soo laabto xildhibaan Yuusuf Kabaale kursiga xub ebereber 5 waxaa in muddo ku fadhiyay xildhibaan Maxamed Cumar Caymooy siday wararku sheegayaan isaga ayaa mar kale la siin doonaa kursiga mana ka jiro tartan xoog leh kursiga xub 97 waxaa tan iyo shirki carto ku fadhiisay xildhibaan Wasiir Qadiije Maxamed Diirye xidigtan jokerka siyaasadeed ah waxaa dhawaan kursigeeda la soo saaray culays balse cilaaqaadka wanaagsan ee kala dhexeeya Cali Guudlaawe iyo ballanqaadkeedii fagaaraha ee ahaa inay farmaajo codka siin doonto ayaa albaabada ka xiray dadkii raadinaya kursigan berri iyada ayaa mar kale ku soo bixi doonta kursiga sida uu qorshe u yahay Wasiir Qadiije Maxamed Diirye waxay noqon doontaa qofka qura ee la dooranayo sanadkan isagoo sii sheegay cidda uu codka siin doono kursiga xub 88 wuxuu ka mid yahay kuraasta bari lagu dooran doono magaalada Jowhar loolan culus kama jiro kursigan waxaa ku fadhiisay 5 sano la soo dhaafay xildhibaan Dahawe Suusow Maxamuud waxaana la filayaa inay bari mar kale ku soo baxdo iyadu kursiga xub 52 wuxuu ka mid yahay 6 kursi ee bari lagu dooran doono magaalada Jowhar kursigan waxaa 5 sano la soo dhaafay ku fadhiisay xildhibaan Farxiye Maxamuud Dhaqane sidaan xogta ku hayno kursigaas loolan culus kama jiro mar kale Farxiyo oo siyaasiyad xasiloon ah ayaa la filayaa inay ku soo laabato kursigeeda kursiga xub 98 waa mid ka mid a kuraasta la dooran doono berri waxaa ku fadhiya xildhibaan Saysay kursigan xagga tirsiga nambarada xagga beesha deegaan doorashada iyo siyaasadaba wuxuu mataan la yahay kursiga xub 97 ee Qadiije Maxamed Diirye kursigan waxaa la filayaa inuu mar kale ku soo laabto xildhibaan Maxamuud Maxamed Jimcaale Saysay 6 kursi ee bari lagu dooran doono magaalada Jowhar 4 ka mid a waxaa leh beesha shanaad dhammaan kuraastan waxaa la filayaa inay ku soo laabtaan dadkii hore ugu fadhiyey haddii ay sidaan wax u dhacaan waxay fasiraad ka bixin doontaa halka uu hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe kaga jiro loolanka doorashada ee sanadkan maxay kula tacdiga